xildhibaan sareeda maxamed abdulle oo kamid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa sheegtay in maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada muqdisho lagu celiyay xilli ay u safraysay magaalada baydhabo xildhibaan sareedo ayaa saxaafadda u sheegtay in mid kamid ah askarta uu ka qaaday tikidkeedii diyaaradda isla markaana ay ka hartay diyaaradda ay ku qorneyd xildhibaan sareedo ayaa kamid ah xildhibaanada deegaan ahaan ka soo jeeda maamulka koonfur galbeed waxayna sheegtay in howlo shaqo ay ugu socotay magaalada baydhabo ma cadda sababta xildhibaanada safarka loogu hor istaagay ilaa haddana ma jiro wax wara oo ka soo baxay laamaha amniga ee garoonka diyaaradaha iyo mas-uuliyiinta maamulka garoonka caalamiga ah ee aadan cadde balse tallaabadan ayaa ku soo beegmaysa xilli ay xiisad u dhexayso dowladda federaalka soomaaliya iyo maamul goboleedka koonfur galbeed iyadoo tallaabadan lagu celiyey xildhibaan sareedo ay u muuqato mid xiisadda uga sii daraysa u soo wareego la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka dahab balaas nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadda kala soo dega app store iyo play store abka dahab balaas internet balaas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash